halka waxaa runtii kulan dheer mustaqbalka qaatay ku yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda oo hoggaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isugu wareysan lahaayeen xaaladda dhaqaale ee dalka, xaaladda xeerarka iyo dhaqaalaha ee khuseeya, xaaladda guud ee dhaqaale. Runtii kulankaas uu muddo badan qaatay, mudanayaasha guddiduna ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna. Runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha guddidu dhammaantood waanu iska wareysanay, waana inooga wareynay guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku marayso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa warbixintaa dheer runtii ay na siiyeen, waana kulamadii caadiga ahaa ee had iyo jeeraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu, maadaama ay wada shaqayn dhow leeyihiin mar kasta ay runtii ka kulmi jireen. Kulankaasaanu saaka isugu nimi si wanaagsan oo runtii na waan isoo la eegnay xaaladda dhaqaale. Guddida dhaqaalaha ee baarlamaanku iyagu gudanaya waajibaadkooda dastuuriga sharciga ah ayay halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog wareysi. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Si wanaagsan baanu isu wareysanay, wada shaqayn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baan uga mahadcelinayaa, saasaan shirka noogu dhammaad. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.